ololaha qaadiid ee dhawaanahan ka socday iskuulada magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay iskuulka Cumar bin Cabdul Aziz. Warbixintaas waxaa magaalada Garoow nooga soo diray wariyaheena Jaamacadda Barani. Boqoshada waa Bukar Cawaale gudoomiyaha la dagaalanka qaadku uu ku tagay iskuulka Cumar bin Cabdul Aziz oo ah iskuul dugsi sare ah. Waxa uu gabagaba u ahaa socdaalkii uu ku booqanayay xarumo waxbarasho gaar ahaan iskuulada Boosaaso oo inta badan uu booqday maamulka iskuulka Cumar bin Cabdul Aziz. Iyo ardaydu waxa ay muujiyeen dadaal ballaaran oo ay ku soo bandhigayaan sida ay u garab taagan yihiin ololaha la dagaalanka qaadka ee ka socda magaalada Boosaaso iyo Puntland. Maamulka iskuulka ayaa waxa uu halkaas ka jeediyay kelmad dhiirigelin ah oo uu ku taageerayo Abukar Cawaale iyo ololaha qaadiid. Ardaydu waxay soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ay ku cabirayaan qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo weliba taageerada iyo ammaanta gaarka ah ee u hayaan qaadiid. Waaga qaadku jir lahaa ma la sameeyeen maaragtay dowladnimada maynanka mana qaliyeen. Marka waxaan idin sheegayaa dowladda Soomaaliya qabatay waxaa burburiyey qaad. Qaadka burburiyey ilaa hadda la gaarsiiyey. Hadda waxaa la leeyahay dowlad Soomaaliya la aasaasaya. Haddaan qaadka la joojin dowlad Soomaaliya oo aasaas mayna ma jirto. Yacni macnaha waxa weeye si toosa ma aha si dadban buu ugu jiraa waddanka si dama dowladda u joojiyey. Dowladda wuu kharibay, haddana wuu kharibayaa. qowmiyadda Soomaaliyeed qaad ayaa rogaya qiyaas ma leh dhib ku geystay oo laga qiisoodaa qorshiisan taageeraya mudane qadiide fekerkiisa waa lagu qanco la qushuc gebiye qof walbo ku biir ololahani waa mid qiimo leh waxaan rabaa keliya inaynu ballan qaadno ma diyaar ma u nahay inaynu ka shaqayno maskax ku bixinno dhaqaale ku bixinno waqti ku bixinno inaynu ka saarno bulshadeenna dhibta haysata oo ah aafada iyo masiibada qaran ee qaadka la yiraahdo diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay gacmaha hal mar ii taaga diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay waa yahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin annaguna sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa kuna soo dhowaynaynaa halyeyga halyeyga Abukar Cawaale qaadiid ujeeddaduna wax kale maaha ahmiyadda laga leeyahay wax kale maaha waxaad isweydiin kartaan adeer annagu qaad mucunna arday yaryaranahay maxaad naga soo doona soo maaha muhiimaddu waxa weeye dhallinyaradaas maanta halkaa taagan inay fariinta sii qaadaan inay sii ogaadaan qaad wuxuu galay wuxuu gudo inay ka hortagaan inay la dagaalamaan waxaa laydinka rabaa xaafadiinnan inaad noqotaan qaadiid gabdho ah wiilal qaadiid ah oo aad dhahdaan iskuulkayaga sharafta la agagaarkiisa qaada ma ogolin iyo daroogo iyo qurun iyo nin iyo naag kula tegaysaysta iyo qashin iyo harago iyo malaayo meel wada taal waxaa la rabaa inaad ku dhiirataan halna waa idiin sheegayaa ogaada haddii aadan isku dayin haddii aadan waxa bilaabin oo aadan isku dayin weligaa ma ogaan doontid jawaabta kaaga soo bixi karta qaladka ugu weyn oo aad samayn kartaa arday ahaan ama gabar ahow ama wiil ahow waa awooddaada aad dayalsato alxamdulilah ilaahay ingiriiskii qaadka waa ku guulaysanay bahalkii anigii dhibaatada ii gaarsiiyey waxaan ku guulaysanay inaan waddankao dhan ka joojinno Puntland waxaan u nimid inaan olole wacyigelinna ka bilowno muhiimadda ugu weyna inaan dhallinyarada uga digno dhibaatada qaadka waddanku wuxuu samaynayaa sharciyada adag wiilashow dhagaysta arrintaas waddanku wuxuu samaynayaa in laydin caawiyo in manhajka iskuulaadka lagu daro in iskuulaadka iyo maamulku ka sheekeeyaan dhibaatada qaadka oo wacyigelin layda ka siiyo in curriculumka manhajka waxbarashada xataa lagu daro dhibaatada qaadka Abukar Cawaale qaadiid gudoomiyaha la dagaalanka qaadka ee Soomaaliyeed waxa uu halkaasi ka sheegay dhibaatooyinka qaadku leeyahay waxaana uu ardayda uga sheekeeyay siyaabaha ugu muhiimsan ee ay uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah qaadka Booqashadani waxa ay gabagabo u ahayd booqashadii iskuulada ee uu booqanaya Abukar Cawaale oo ardayda fariimo u dhexmarinaya bulshada qaybaha kala duwan si ay uga wacyigeliyo ardayda dhibaatooyinka qaadku leeyahay.
وجامع دبراني او دينغالا صوت الهضلة يا دوشا سارة هوتيل كاتشوبا يا مجالا بوساسو صومالي شانل.